آمين الحمد لله رب العالمين. بالعمل كلهم وحوي من مثلا صباح وش كتير غناشة سي مثلا نعرفها وده بضمه وحكى له مغنا لو قبل كي وحكى له مغنا يا شو باللعب كلا مغنا مرك أنت إذا هيد بلقيه شيء وأنا معه كده هاي لقيه شيء اللوي لقيه شيء لقيه شيء باللوي من واي هاي مرك أنت إذا لقيه شيء اللوي من وأنا لو ولا وري هذا لو تجمع مريا تجمع استحاد ببريتك الدورة دي على الله كله مكاد مكاد من فريسان دورة ماشاء بعث عاصمة بتجي دورة قرب هاري بتجي دورة واي هاي إن قرمو بلو ذي أريمهن إن شيس كتب بلان قبل لا أصلي كم كان شيس كان وحو بلو ذي ما كلها دو دوام بوصاب بلو ذي إن لقيه شيء بالكوب جابين ما بعمل عصب يحمل على صوب مجاوي maamul kiyadu waxa amuran iyo qeyl ka yimid si kasta qeylaha haata ka tibaaday waxa way markuu dambeeyay waxa lagu isku afgartay inay yimaadaan kadibna waxa la qaba laga heshiiyay lagu isku afgartay arintaas markaas goofti balaaran oo sninka odaga hoggaaminayo waxaan ku dhahay hoggaaminaya loo soo diray arintaas oo ku dhax jira wali waxaan way si fiican bay hadda u socotaa ilaa haddii wax dareere ma leh heshiisyadii iyo dadkii odayaashii iyo nidaamkii waxaa si kulli meel weyn doomara kadibna shirweyne lagu qabto shirweyne muddo la fadhiyay in lagu qabto garbaari ayaa heshiis ugu yeeshay allahu tacaala waayahay maamulka jubbaland muddo badan buu gobolladaasi ka maqnaa xuquuq iyo xaq buuna ku leeyahay inay la xisaabtamaan maamulka jubbaland arrimahaasi see diiradda loo saaraya wallahi waxa weeye xuquuqda iyo xaqa waa sax weeye waa kulahaa waxaana weeyo ee horta labadii heshiisa xaq iyo xuquuq kala sheegato moogta mar hadii la kala maqan yahay xuquuq iyo xaq la kala helin maayo marka waxa weeye xuquuqdi xaqdi sidii loo heli lahaa waa in la wada hadlo la heshiiyo weeyo aan wada hadalna aan heshiino weeyo marka wada hadalkii iyo heshiiskii baa socdo meel walba degmada odayaasheedii wixeeda isu tegi doonaa kadibna waxa weeye dhammaan odayaashii iyo dadka mataqaana waxa dhan waa lasoo aruri doonaa magaalo madaxda galbahaari baa la tegi doonaa halkaasaa shirweyne shirweyne awal nohrin loogu ballansanaa haddana dibin looga ballanbalajaan insha allahu tacaala ayaa halkaa laga sii abqaadi doonaa diyaa layd waayahay wararka qaar baa sheegaya weli deegaanada gobolka gado in oo maamulka uusan jubbaland gacanta ku hayn khilaaf baa laga soo sheegayaa weli arrimahaas iyaga maxaa lagu xallin karaa khilaafku hadii khilaaf uu jiray oo khilaaf uu jiray laakiin awal ma yeelan kartaan iyo ma noo soo geli kartaan iyo ma joog ma yeelan kartaan baa iyo taalim ogti laakiin hadda waxa weeye waa yimaadeen marka in la wada hadlana waa la ogol yahay in la wada hadlana waa la ogol yahay marka insha allahu tacaala hadalka hadduu bilowdana khilaafku uu dhammaan doonaa hadii allayd waayahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud say aadan shirkii amniga degmada dolow ee gobolka gado ayuu guddoomiyey oo xubno ka tirsan golaha wasiirada jubbaland ay goobjoog ka ahaayeen hadda safarka xiga madaxweynaha waa halkeeya waxaan rajaynayaa maasha allahu tacaala sida jadwalkooda ku jirta inuu balad xaawo ay tegi doonaan waa degmada balad xaawo gobolka gado tagaan ayadana muddo soo joogaan odayaasha iyo dadka oo dhan iyo baxnaha bulshada ay soo arkaan kadibna ay soo laabtaan halkaana ayboorka ku yaalla halkii ka dhoofi doona daraameyn mi halkaa marid waa kadibna waxay ahayd doona diyaa layd waaya shirka garbahaaray maxaa shirweynahaasi diiradda lagu saaraya intaad ka ogtahay shirkaas inkastoo ajeendihiisa la qorin sida dad badan oo anigu aan ku jiro mataqaana dad badan oo odayaasha ay ku jira ajeendihiisa waa iska cad yahay waxa weeye golaha guurtida ayaa laga bilaabi doonaa golaha guurtida ayaa la dhisi doonaa haddii aan laydno guddoomiyaa loo samayn doonaa kadibna marjacbaa loo samayn doonaa ugaasyada ay marjac u noqon doonaan kadibna haddii aan laydno waxa weeyo guddi fulino oo siyaasiyiinta loo samayn doonaa ayaa mataqaana qof walba uu ku jira ayaa la qaban doonaa marka ajeeduhu sidaas iyo wax kale lagu daray buu noqon doonaa insha allah waayahay ugu dambeyn imaamadoodu mahadsan dadka qaar waxay leeyihiin dowladda federaalka faragelinaysa gobolka gado arrimahaas maxaa ka jira dowladda federaalka waaba dowladda federaalkeeda faragelin maba ka dhaafaysa mana ka joojinaysa dowladda stateku wuxuu hoos yimaaday dowladda federaalka faragelintaas waxa weeye markii hadda ay maamulka cusub soo magacaabay ayay yidhaahdeen hala la shaqeeyo ciidamada u amreen doxda bi u amreen
على الله شقيه ما بقى صفر الله شقيه أركي فرق ينتهى بدل أن العاسي واركيين لكن هذا ولا جس وجود بتحاسس دفكم يسوي ماذا أركي بلاك اللي تجوعي بس فرق ينتهى الحلقة شجرة هذا ولا سويمت